waxaan ahay maayir magaaladiisu gubatay, hantidiisu baabaaday, dhaqaalihii dadkiisu baaba'ay. maxaa sababay maayir maxaa sababay aad iyo aad baan uga tiiraanyeysanahay waxa halkaa ka dhacay runtii mana rabo inuu subxaanallah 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 waxaani waa mucjiso ama qadar rabbi qof walbo muslim ahna markii noocan oo kale ay ku dhacdo waa inuu u sabraa kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan halka naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay Burhan Channel inta uu socdo barnaamijkeenana waxaad ku daawan doontaan musiibooyin waaweyn oo ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuq ku yaalo magaalada Hargeysa mas'uuliyiinta ka tirsan dawladda Soomaaliya ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa waxa ay murugta iyo tacsidaba la qaybsadeen walaalahan Somaliland dhammaan gobolada degmooyinka iyo waliba tuulooyinka ay ka arrimiyaan Somaliland xalay lagama seexan sidoo kale baraha bulshada ay Soomaalida ku kulanto Facebook iyo waliba YouTube-ka shacabku heegan bay ahaayeen oo waxa ay dhibku la qaybsanayeen walaalaha Soomaaliyeed ee xalay halkaasi ku hanti beelay waxa wali lagu jiraa sidii loo dimin lahaa dabkaasi oo ilaa ay hadda socda dabkaasi waxa ka dhashay khasaare waaweyn dad baa ku hanti beelay caawa sidoo kale waxa bas beelay hanti mugurta ah maayirka magaalada Hargeysa mooge oo ka hadlay dhibkii xalay ka dhacday ama ilaa ay hadda ka socoto suuq ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yiri sida tan wallaahi waxaan ku warama ma garanayo waxaan ahay maayir magaaladiisu gubatay, hantidiisu baabaaday, dhaqaalihii dadkiisu baaba'ay. maxaa sababay maayir maxaa sababay maayirka ayaa oohinta cishan waayay wariyaha BBC-da oo su'aalo la daba kacayna qaab uga jawaabay xitaa uu waayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Cirro ayaa sidoo kale halkaasi soo gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa asaguna waxa la leeyahay waxa uu ka agdhow yahay xilligaani saldhig ku agdhow suuqa afayeen u hadlay Somaliland ayaa waxa uu ka codsaday dhammaan dadka ka soo jeeda Somaliland iyo khaasatan Soomaalida oo dhan in meel walba ay joogan ay soo gurmadaan suuqii xalay gubtay ilaa ay hadda qaybo ka mid ah wali dabka ayaa ka socda xilligan oo ay u tahay xilli aroor hore ah Soomaaliya ayaa waxa la arkayaa dadkii lahaa hantida mugurtada ah oo ku soo qulqulaya suuqa kuwa ayaa markii loo sheegay in hantidooda halkaasi ay ku basbeeshay ayaa guryahooda ka soo kici waayay sidoo kale waxa la soo sheegayaa in suuqaani ay ku burburtay lacag lagu qiyaasay $1 milyan oo dollar shakhsi ka mid ah ganacsatada Somaliland oo la hadlay idaacadaha ayaa waxa uu sheegay in uu lahaa 11 baqaar oo lagu iibiyo qalabka lagu qurxiyo ama agabka lagu qurxiyo guryaha waxa uu sheegay in hal kaliya oo u badbaaday intii kalena ay bas beeleen adigoo ku bilaabaya waxaad ka mid tahay ganacsatada magaalada Hargeysa ee dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen dhibaataynta leeg baa ka soo gaadhay adiga sidee ku saameeyay dabku walaal aad baad u mahadsan tahay warantigaana isagoo qoon baan ku doonaa hadii ilaahay dhahdo aniga hanti badan baa iga soo gaadhay khasaaraheedu waxaan lahaa 10 meheeradood 10 meheeradood buu igu disay waay meheeradahaagu maxay ahaayeen meheradaha aniga magacayga baasha bishaara la yiraahdaa qurxinta guryahan ka shaqeeyaa 20 sanadood ayaan deganaa bacadaha Waaheen marka 10 meheeradood buu igu disay 10 meheeradood ayaad igu tiri 10 meheeradood 10 meheeradood oo dhammaantood adigu aad lahayd markaad qiimayso hanti intee leeg ayaa kaa burburtay baad odhan kartaa wallahi makaabal xisaabiyo xilligii sakada iska taagnido lacag waxa ilaa adigu 180 awaan ka xisaabiyay waxa kale aan soo gaarin mooyaane waayahay hadda halkaad ku sugan tahay se maxaa kaaga badbaaday hantidaadii hantidaydii waxa iga badbaaday oo ilaahay ugu mahadnaqayaa isagoo aan ku lahaa halkan xagga dooxa agtiisa ee bariishka agtiisa oo bari dhawsana oo daad naga galay imikana isagii baa badbaaday aan ka cabanaya lacag qorto ku yaala ayaa mar ilaahay ugu mahadnaqayaa oo ii badbaaday sidaan dooxa bartiisa fadhiyaa dooxuna waa nadiif maayirka hagaajiyey kale waxa weeyaan meeshan sababta ay dhibaatada u dhacday hadii aan kuu sheego waxa weeyaan waa la isguursaday meel la maraa la waayay sidii xuduud midkaan buu noqday meel allaaliyaalo meel laga galay meel laga baxado
ويلو واي ما يكونوا تاج واي ويجاي مركا وحويان طبعا واحد هذا بلاي أنا مصمع وحرقنا مصمع اللي يبالي وحلو يبالي waayahay hadda waxaad dhex fadhidaas dooxi weynaa ee magaalada Hargeysa adiga ayaa kugula sugan halkaasi aniga iyo xaaskaygii ciyaalkaygii iyo dhalinyaradii xaafadaha oo dhan iyo islaamka oo dhan baa ila jooga oo alaabtiinta ka soo guray sortidan waxaad barkiisa soo fadhinaa markaasaan ku haweenaynaa alxamdulillahi rabbil caalamiin wixii dhacdo weeyaan alxamdulillah bal waxaad nooga warbixisaa dooxa ma keligaabaa jooga mise ganacsatadii kale iyo dadkii kale ee wax usoo badbaadeen baa halkaasi alaabahoodii kusoo daadiyey waxoogay kalena way kusoo daadiyeen oo imika baabuur bay ku gurayaan waa dooxa degdiisa gooda gawaari madayaabasa magaalaba dooxi ka dilacday waayahay ugu dambeyntii maxaad fariina u diraysaa dadka ku dhegaysan doona waxaan u dirayaa dadka dhegeystaaya waxaan helay waxaanu leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun wax kastaba ilaahay dhagaxiisa ku dhacaan qofkii masaabka ku dhacayna in ay samir qaataan baan ilaahay uga rajaynayaa wixii dambe dhibaataana waxaa in laga waansoomo caawi sheegu banaayo maayo kuli madax banaayo caawi ugu hagaajin doonaaba ila tahay waayo dadka ayaa laga ficin kari waayo lagisaan isu dhaama way sugaan waayeen caaway nadiif caaway maayarkiisaan suu helayaaba aad iyo aad baad umahadsan tahay waxaanu ku rajeynaa ilaahay inuu cawad khayr qaba kugu bedelo hantidaasi kaa burburtay idinkaa mudan aad iyo aad ba umahadsantihin ilaa iyo hadda war rasmi ah kama uusan soo bixin oo quseeya sababta uu dabku ku bilowday iyo halka uu ka dhashay laakiin waxaa weli lagu jiraa sidii loo demin lahaa dabkaasi oo ilaa iyo hadda socda intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa mucjisooyinkii xal ka dhacay suuq ku yaala magaalada Hargeysa wixii wara oo ku soo kordhana waxaad kala socon kartaan barteena YouTube-ka aan ku leenahay fadlan haddii ay ku tahay markii kuugu horeysay oo muuqaalkeena uu ku soo gaaro waxaan ka codsanayaa in aad ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka sidoo kale waxaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah aan leeyahay Ramadaan Kariim ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iideysta bishaan barakeysan ee Ramadaan burhaan janaal ayaa ka daawanayseen anigoo burhaan caliya waa inii soo diyaariyey inta aan mid noocaan oo kale aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sama iyo salaama